好，没麦克了是吧？OK，dadku marka xoogaa waxa u maleysaa dadka horta waa kuwan weydiyaysan yihiin hadda yarkaan aad u jeedo feere gacantiisa ma aragtaasa haa yarkaas muxuu ahaa muxuu ku dhacay yarkaas ayaga dhan waxaan dhan waa la wada dilaa soo ma jeedin dhiiggii baa ilaa ku yaalla waa kan mar dhan waa hadda la garaacay magaca walaal magaca ii sheeg cabdinajiib sidee lagu helay maxaa ku daaray meeqa sanaa joogta halkaas wejigaa ku aadi kamerada xoogaa mugdiga ka fogow iftiinka baltag ha magacaaga ii sheeg wallaahi cabdinajiib maxamed walaal wallaahi bilaa talaa toban maali cunto limasin cunto ma cun anoo saasaa bilala saddexa korkayga fiidro wada barbaranaay waagad goormee timid adiga liibiya goormee timid ya walaal goormee liibiya timid sanadaa joogtaa mana lii sii deenaa bilaa maalin kasta lala sii dhacaa waa hagaag waa mahadsan tahay yaa kaloo jooga meesha dadkan oo dadka kale bal waxaan rabaa wejiyadooda iyo dumarka oo kale waxay hal mar midaan ku tusa oo yani carabta inay dhagax dul saareen ee dhaheen yaan laga qaadin ilaa yani maaragtaa berita subxaan ka imaan ma garatay maxaa dhagax loo saaray anagana qofka ma qaadi karno yani maaragtaa lagama qaadi karno ilaa iyo ayaga ay ka yimaadaan ama telefon ay kasoo diraan ay dhahaan yani lacagan dhagaxa laga qaado wiilka soomaali ma la hadli karaa hadduu soomaali yahay haa waa la hadli kartaa la hadal xoogaa ka hor leexi ninka iftiinka wejigiisa rabaa walaal maxaa dhagax lagu dul saaray meeshana waxaan joogaa muddo koy toban bilood ah wokaasa waa soo manahay ilaa haddataa ma afurin woka biicad xataa ma cabin marwalba waana la dilaa ilkaaaana la dilaa ilkayga kuwaasaa samaarti kariyaasa maqayn subxaana allah samaarti waa mahadsan tahay wokaasa ilaa haddana ma afurin waana soomnahay maxaa imise maaloo dhagax ku saaraya marka dhagax meeqa maalin lagu saaraya dhagaxaas dhagaxa saddex jeer saddex maalin buu saaraya waa hegaag igu dhiib yarka miya wadaa u dhexeeya marka wiilkaas dhagax ma laga dejin karaa lacagtiisa waxaan isku dayaynaa bal in lasoo fudeeyo dhagax ma laga dejin karaa wallaahi ati horta niyow aninka yacni meesha iska leh anaga horta amarkiisaan sameynaa wax ka badan ma samayn karno adiga u dhexeeya haddii aad la hadasho aad tidhaahdo lacagtaasi waa la bixinayaa waa la damiininayaa anaa kula hadlay lacagta anaa damiininaya dhagax ma laga dejin karaa ninkaas haddii aniga aan saas ku dhaho oo aan dhaho lacagtiisa waa la bixinaya dhagaxa ka deji oo aniga aan daminto yacni xilligii muddada la qabtay waqtiga la qabtay la dhiibi waayo lacagta anigaa dhulka jiifa ma garatay ilaa meeqa maalin waay meeqa maalina lagu haddii aan nahno isbuuca lacagtaas lagu bixinayaa imis wey lacagta wallaahi hadda canugaan sideed kun oo dollaraa laga rabaa muddo sanad ku dhowna wuu joogaa ma garatay waata adi ma damiinan kartaa dad badanna oo soomaaliyeedna way ku daawanayaan dadka meeshan fadhiyo dhan hadda haatan ii muuqda dhammaantoodii ma soomaali baa aniga macnaha hadda yani brogaraamka adiga kuu diyaariy in dadka aniga yani wixi rawa ligu sameeyo brogaraamka inaan sameeyo haddii la ogaado yani maaragtaa aniga base ay dhammaanaysaa int marka habeenka xerada keligaa joogo yani maaragtaa waxaan rabo waa idiin samayn karaa laakiin maalinkii ma awoodo in waxyaabaha qaara idiin sameeyo
cadhugan maalinka dhagax markuu saa u saaran yahay habeenki markay carabta iga tagaan anaa ka dejiyo markay imaanayaan ama albaabka ay soo gargaraacaan oo ama gaarigooda aa maqlo haddana waan soo seexiyaa sidiisaan dhagax u saaraa ma garatay wa hagaag hadda ma kula joogaan liibiyaan ma joogaanaan filaya xarunta waxadda yani liibiyaan ila jooga male hadda canuga saan ay tahay dhagaxa waa ka soo dejiyey waakan hadda waa keenay soo ma jeedid haddii hadda gaarigooda soo yeero gaarigooda hadda soo yeero waan qabana meeshiisaan ku celinaa dhagaxiisaan iska dul saaraa si yani maaragta hadow yani aysan aniga ii qabsanin wiilkan hooyadiis magaciis aabbihiisa magaciis bal hooyada magaceed siraad siraad farax siraad farax raage xagee ka timid walaal magacaaga igu celin magaaladee ka timid adi magaaladee kasoo tahriibta walaal wa hagaag waxaad ii sheegtaa imise maalin ayaad ku jirtaa xeradan adiga wax lacag ah lagaa qaatay ma jirtaa aniga hore waxaa laygi soo qaaday 5,500 hadda xeradan waxaan joogaa bishii 8 baa soo galay samaada garan haye bishii 8 hadda muddo 10 bilood ayaa laga joogaa hadda waxaa laga rabaa 8,000 laga rabaa 3 maalmood baa adirtaan dhagaxan uu saaran yahay samaada garan waa gartay ramadaan ku bilaabay ilaa adirtaan waxuna lama sii wani la dilaa 24 saac waa la dilaa liibigan baa soo galo ulbana lagu garaacaa ilkayga waa liiga riday nabraan badan baa igu yaallo fiiladin baana lagu garaacaa koronta xataa nalagu qabtaa wallaahi samaada garan waa maadsan tahay igu celi ninka kale idin dhexeeya liibiyaanka iyo oo igu dhiib walaal waxaan doonayaa inaan la hadlo hadday dumar ku jiraan gabdho soomaaliyeed miyaa ku jira dumarkii aaway mataa dumarka way joogaan ma garatay dumarka way joogaan ayagana meel gooni ah lagu haya xataa looma ogola in loo tago laakiin ayagana habeen dambe isku daya in a yani maaragta oo waardii adagaan banaanka dhigana markaan waardii adag banaanka dhigto oo a yani maaragta aan gabdhaha ayagana programkooda ku soo saxaado ilaa yidhaha waxaa ii muuqda meeshkuna anagaaba meesha cabsi ku joogno wa hagaag dad badan isweydiinaya adiga sida arrintan ay kugu saamaxday inaad barnaamijkan aad fududayso oo adigoo naftirkaaga u dhexeeya oo dadka soomaaliyeed adigoo halkaasi jooga sidee kugu suurgashay lifekan inaad siiso oo aad dadkan soomaaliyeed aad arrintan ku saacido horta xerada waxay tahay abti xero yani liibiyaanka way ka tagaan subaxii hore habeenkii hore way iga tagaan subaxii ay ii yimaadaan waxaad garatay ma yani subax hore markay ii yimaadaan ilaa iyo habeenkii ay la joogaan habeenkii markay tagaan iyo wiil kalo soomaali ah iyo qolo kaloo ayagan oo nigeria iyo jusulqamar isugu jiro meesha xerada waardi ahaan kor ka haayo dhanka soomaalida aniga haayo oo yani wax walbo yani ayaga ay rabaan ama yani maaragta liga wareystaa programkan inaan sameeyay hadda ayaan ku tashtay waayo aniga aad iyo aad u jeclaa in soomaalida inta ku dhibaateysan yani maaragta la saacideeyo maanta hadday jiraan dad saacideynaya maaragtay aniga ogola habeen walbo program alla programka rabtaan inaa idin sameeyo oo wax lagu qaban karo aad qabataan wa hagaag aad aad u mahadsan tahay inaad ku dadaashid mar walba dadkan soomaaliyeed inaad dadka la garaacayo iyo dadkan kaloo dhibaataysan dhagaxaanta la dulsaarayo inaad isku dayso inaad fududayso dad badanaa ku daawanayo waxaan rajaynaynaa in baahiyahooda ay markaasi qof walba bulshada soomaaliyeed ay wax ka qaban doontaa rajaynaynaa yaa kaloo dhiban oo muddo jooga xeradan aad natusi kartaa waxaa jiro dad fara badan oo muddo la la-ayahaa jiro oo nolol iyo geeri lagu haynin oo halkani jooga wuxuu joogaa muddo yani maaragta sanad iyo 3 bilooda ilaa iyo hadda asagoo weli ma arag telefoon garaacanayo subax walbana telefoon garaaca lagu dilaa mar waxaa jirto koronto dadka loo adeegsado anaa bari iyadana video oo yani qarsoodiya kaaga soo qaadayo dhibaatooyinka badanaa meesha lagu haya anaa video qarsoon kaaga soo qaada malinka ma awoodo inaa video duubo laakiin habeenkii waxyaabaha qaar ku sameey bal iidi baan la hadlay isagaan doonaya inaan la hadlo yani
walaal magaca. Halo. Ha magaca. Halo nur ala walaal. Magaca walaal ee dhaw walaal meesha aan jooga sanad ku dhawaad aad waan jooga meel dheer bir aan leeyahay dhaca. Telefoon waxaan garaacdana malee. Ehelkaaga xagee joogaan adiga magaalada ka timid markii hore? Waxaan ka imaaday Itoobiya. Itoobiya xag ka xagee? Bal ka waran adigan noloshaada haatan iga sheekay, maxaad ciddi u wici weyday muddaad halkani joogtaa? Ciddi way ku walwalaysaa meesha. Hadda sanadii saddex bilood waan joogaa meesha, maalintaana biraalela dhaca. Hadda waxaan cuno cunto ma cuno, haddii habeenba walay garaaca. Marka waa sidaas. Ni magacaagu saddexan ii sheeg. Nuur Cali Cawaale. Nuur Cali Cawaale. Marka maxaa lagu wixijeeyey lacagta? Maxaa lagu wixijeenayaa 8,300 lacag dhan oo dollar. Itoobiya ilaa iyo Liibiya imisa ku timid? Itoobiya ilaa Liibiya imisa ku timaada? Haa, ma ogi taa, ma ogi. Soo adiga lacagta ma bixin? Ma bixin waxba, ma bixin hal riyaal, ma bixin. Waa iska soo lugays intaas? Ma Suudaan lugaad ku tagtay?